amada dowladda oo si buuxda ula do wareega deegaano hoos yimaada magaalada markowa in mudda ay maamulayeen dagaalamayaasha al-shabaab ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maanta la wareega deegaanka hilowla gaab oo ku yaala xuduudda gobolada galgaduud iyo shabeellada dhexe iyo dowladda belaruus oo u yeerta safiirkeeda yukrein u doono soomaali sudaanes hosbitaal daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka soomaali sudaanes waa badqabka bulshadeenna مركلا أبي ونكسن وقميص جمعة سوق ليس تاريخ ذو حكومة جن تاريخ سجل لباتن كبيش ديسمبر سنة دلابا ذو كلب لباتن كورك نورن وحالة ديار ورسوساره نع وفرحان محمد حسين. مع سن عبد الرحمن هبين ونكسن لجسيال كسر دوادا دو قط بدع سيو فاف حسن. بدأ حوينها ذلك جبوتي إسماعيل عمر جيلا يا مالنتي لباد وحو وكسر كن يا هي مجال ذا عاصمة ده مقدسه يدونا كل مجن جونا ولا قادنا يوم ما دا ده حدا ذلك. اسماعيل عمر قيلا يوم دعوينها الصومالية حسن شق محمود ayaa maanta si wadajira xariga ugu jiray xarunta akadeemiyada soomaaliyeed iyadoona maanta khudbad uu jeediyey ismaaciil cumar geele labada gole ee baarlamaanka soomaaliya cabdiraxmaan axmed gacal ayaa faahfaahinaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga labaad kulankiisa koowaad ee wadajirka ah kaasoo aan caadi yahayn baarlamaanka soomaaliya ayaana soo dhoweeyey madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geele madaxweynaha jabuuti ayaa xildhibaanada labada aqal ka horjeediyey khudbad uu kaga hadlay xaalada dalka isaga oo mudnayaasha labada gole ee baarlamaanka soomaaliya ka dalbaday ka shaqeynta arrimaha danta u ah ummadda soomaaliyeed ka hor khudbadda madaxweynaha jabuuti labada guddeyne ogolaha shacabka ee aqalka sare ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha jabuuti iyago oo dul istaagay muhiimada dowlada jabuuti ee dowladhiska soomaaliya soomaaliya o jabuuti maaha dad keliya maaragtay iskaashi keliya ka dhahay ma aha waa dad walaalo ah isku dhiigi isku jinsi ah waxay ummadda soomaaliyeed xasuusan tahay

qof metelahayo ummadda soomaaliyeed magaca dawladeed kusobon baa fadhiyay arintaas kaalinta ad ka qaadantay soomaliya weligeed ma iloobayso soomaalidu waxay tidhaahdaa taariikhdu dadkay bartaa doraad waxay faleen ismaaciil dalkan taariikh aan la ilaabeyn bu ku leeyahiy waxaanan hal eray oo maskaxdayda fadhiya odrhanaya shir baarlamaanka labadiisa aqal aad ugu timid oo ada ukhudbadaysay oo ahaa goola bolisi meesha layidhaahho wuxuu ahaa baarlamaan is-khilaafsan buu markaa oo aad heshiisiinaysay taladaadii baarlamaankana qaatay oo ma leh khilaaf kama jiro heshiis baanu nahay kolka waxaan ku leehay madaxweyne ku soo dhowow ereyga intaas wax ka badan ma odhanaayo ugu dambayntii madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar giile ayaa khudbadiisa bilaabay isagoo marka hore dardaaran cunus u jeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya wuxuuna ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan una shaqeeyaan dadka iyo dalka soomaaliyeed sidoo kale wax uu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka al-shabaab ee ka socda dalka isago oo shaaca ka qaada inuu guul u rajeynaya shacabki iyo dowladda isgarabsanaya ee dagaalka kula jira al-shabaab maanta oo loo baahan yahay si gaara loogu baahan yahay in gacmaha la ysqabsado in wadanku dhibaatu ku jiraa maanta wuxuu u baahan yahay hil bu bahan yahay wuxuu ubaahan yahay dad isku hibeya dantiisa dad jecel inuu qiimo yeesho dalku umada la jan qaado xabsiga uu ku jiro u ka bax idinkuna waxaad katihiin aasaaska xaalada aak aa i sheeg maxaa y lgsltor hadaa tahay ad xeer dejiyo tahay eer ilaaliyna waa taa xeeribaadahan adigaxakumay adigaa u jhnay adigaa iska diidahadii uxeerkahaaay dowladda jabuuti ayaa qeyb ka ah dowladaha ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka al-shabaab waxayna ciidamo ka tirsan ay joogaan gobolka hiiraan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaa ka socda banaanbaxyo rabshado wato oo ay dhigayaan dadka deegaanka banaanbaxyadaasi waxaa ka dhashay khasaaras kugu jira dhimishiyor dhaawac oo soo gaaray dadka deegaanka kadib markii ciidamada ammaanka somalilan ay rasaas ku fureen dadkii mudaharaadka dhigayay caawo ayaa waxaa ka socda magaaladaasi dibadbaxyo rabshado wato oo ay dhigayaan dadka deegaanka wadooyinka magaaladaasi ayaa waxaa lagu arkayaa dadweyne aad u caraysan oo markaasi ebanaanbax ka dhigaya gudaha magaalada maamulada puntland iyo somalilan ayaa waxaay midka midka kaleu ku eedeeyey in ay bayan, in in ka dambeeyaan rabshadaha ka socda magaalada laascaanood xukuumadda somalilan ayaa sheegtay in ay bixin doonto makta dadkii ku dhintay bannaanbaxyada ka socda magaalada laascaanood halka puntlandna ay sheegtay in markaasi ay ka jawaabi doonto dhibaatooyinka somalilan ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee magaalada laascaanood kusugan siciid xasan faarax ayaa garow inooga soo warramay madaxweyne ku-xigeenka buntiland axmed cilmi cismaan axmed karaash qaar ka mida wasiirada iyo xildhibaanada puntland ee kasoo jeeda gobolka sool ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ku shirsan muqdisho ay iska indhataraan xaalada magaalada laasxaanood kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ayay ugu baaqeen beesha caalamka iyo ururada gobolka in aysan indhaha ka qarsan waxa ay ku tilmaameen xasuuqa baan iyo caburinta joogtada ah ee lagu wado bulshada gobolkaasi hadalka mas-uuliyiinta ayaa ku soo aadaya xili maalintii saddexaad uu mudaharaad ka socdo magaalada laascaanood kaasi oo laga soo horjeedo dilalka ciidanka somaalilan ay u geysanayaan dadka rayidka ah oo mudaharaadyo ka dhigaya magaaladaasi kana soo horjeeda dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada laascaanood ow waxaanu marka hore tacsi tiiraanyo leh u diraynaa guud ahaan dadkii ku geeriyooday magaalada laascaanood ee gobolka sool gaar ahaan marxuumkii dilkiisu kacdoonka sababay ee cabdifataax cabdulaahi sangug iyo dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadka lagu laayay ilaa iyo haddana layntoodu socoto waxaanu bogaadinaynaa dhallinyarada gobolka ee garatay kana dhiidhiday xasuuqa ba-an ee lagu hayo bulshadooda islamarkaana garowsaday inaysan u shaqayn kana sii tirsanaan nidaamka somalilan annaga oo ugu baaqayna inta ku hadhayna in ay ka gilgishaan dhiigga shacabkooda ee sida kutalagalka ah loo daadinayo haddii aanu nahay mas-uuliyiinta kasoo jeeda goboladaas waxaanu bulshada u cadaynaynaa inaanu naf iyo maalba u hurayno sidii looga kor qaadi lahaa nidaamka caadaystay gumaadka shacabkeenna sidaas daraaddeed waxaanu si buuxda u soo dhaweyneynaa una garab taagannahay kacdoonka bulsho weynta gobolka sool gaar ahaan degmada laascaanood ay kaga soo horjeedaan dilalka cabburhinta iyo doonista xoog ku haysashada waxaanu ugu baaqaynaa bbeesha caalamka iyo ururada gobolka inaysan indhaha ka qarsan xasuuqa baan iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo in muddo ah bulshada deegaankaas annaga oo ka xun in dowlada federaalk ah ee soomaaliya iyo madasha wadatashiga qaranka oo shirkoodu ka socday muqdisho ay iska indha tireen guud ahaan xaalada deegaanadaas oo iyagoo ah kuwa mar kasta u taagan midnimada iy wadajirka ummada soomaaliyeed arinkaa maanta ka dhacaya ee muddada dheer lagu waday sool iyo sanaagiyo cayn dadka degan ma aha arin loo dulqaadan karo waxa xoolaha geela baan waxaan ku maqli jiray waa la tolaado markaasay ogolaysiiyaa ilmaha tolliin baa lagu ogolaysiiya marka tolliin laydinku oggolaysan kari maayo waxyaabaha maanta la wado oo ah aan ku dilay idooro sanaaduuqda la keenaya waawey anoo kudilaya misna idoor arinkaasi arin loo dulqaadan karo maaha midda kale waxaan idiin sheegayaa wixii ay ka dhiidhiyeen oo hubka ka qaateen bay samaynayaan dhinaca kale xukuumadda somalilan ayaa sheegtay inay bixinayso makta dadkii ku dhintay mudaharaadyadii laascaanood ee toddobiyi labaatankii diseembar wasiirka wasaaradda warfaafinta saleebaan yuusuf cali koore oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay la kulmeen heelada dadkii ku dhintay mudaharaadkaasi isla markaasina ay xukuumad ahaan bixinayaan magta isku dhaca dhex mara ciidamada booliiska iyo dabadbaxayaal ka cadhaysan dilalka ka socda laascanood ayaa sababay dhimashada saddex qof iyo sagaal dhaawaca oo kale xukuumadda somalilan ayaa xal u helila dilalka joogtada ah ee ka dhaca gobolkaasi iyada oo shacabka gobolkaasi ay markasta ka dalmadaan sidii loo heli lahaa xal markaasi laga gaadho dilalka lagu dirayo haldoorka gobolkaasi siciid xasan faarax ka yenen werarka puntland iyadoo dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah maleeshiyada kooxda al-shabaab islamarkaana ciidamada dowladda io dadka deegaanka hoos garabsanaya ay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka ayaa culimmada soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo mudooyinkii <muchos> dambe shir ugu socday magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya ayaa waxay shirkaasi ka soo saareen bayaan ay markaasi kaga hadlayaan xaalada dagaalka ka dhanka maleeshiyada al-shabaab maslex abuukar xaaji ayaa nairobi noogu soo warramay kulandiimeed aad u ballaaran oo socday shantii cisho aynu kasoo gudubnay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada nairobi gaar ahaan xaafadda islii waxaana ka qaybgalay culummada soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee saameynta ku e, leh faafinta diinta islaamka gayga soomaalida ay degtana si weyn looga yaqaano culammada waxa ay ka doodayeen arrimo kala duwan oo ku saabsan caqabadaha haysta bulshada soomaaliyeed ee xagga diinta gaar ahaan waxa ay ka hadleen dhibaatada ay leedahay kooxaha khawaariijta in ay dalka soomaaliya sii haystaan iyo sida looga ciribtiri karo ugu dambeyn culammadii halkaasi ka qaybgalay waxay isla qaateen in muhiim ay tahay in laga wada qaybqaato dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka al-shabaab sheekh bashiir axmed salaad oo ah guddoomiyaha daladda majmaca culamada soomaaliyeed sheekh cabdirashiid cali suufi sheekh maxamed idris sheekh cabdulxayi iyo culimmo kale oo goobjoog u ahaa madashan ayaa waxa ay ka fadwoodeen in xilligan muhiimad gaara ay leedahay in diiradda la saaro sidii meel looga soo wadajeysan lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab islamarkaana shacabka soomaaliyeed looga baahan yahay in wax walwalah aysan ka muujin sidoo kale culimmadii halkaasi ku sugnayd waxa ay muujiyeen in cid kasta oo kusoo duusho diinta islaamka ay tahay in gacan bir ah lagu qabto cidna aan looga heebaysanayn in diinta islaamka suurad so, xumaynteeda laga hor istaago shirkan oo ah sanadle ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey sidan oo kale loogu qabanayay magaalada nairobi hase ahaatee sanadkan waxaa ka qaybgalay tiradii ugu badnayd oo ka mid ah culammada soomaaliyeed oo isaga kala yimid gudaha dalka soomaaliya iyo daafaha caalamka iyo qaar badan oo ka mida bulshada soomaaliyeed oo ku nool geeska afrika maslaxa bukar xaaji k n n nairobi wararka naga soo gaaraya gobolka shabeellada hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan oo iskugu jira booliis harmacad iyo sidoo kale nisa ayaa waxa ay maanta si buuxdo ula wareegeen deegaano hoos yimaada magaalada marko ee xarunta gobolka shabeellada hoose deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa waxaa ka mid a deegaanka gandarsho jilib marko iyo deegaano kale kuwaasi oo in muddoa al-shabaab ay ku sugnaayeen islamarkaana dadka shacabka ay ku dhibaateen jireen sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dawladda howrgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada ammaanka ayaa waxaa khasaaro ba-an lagu gaarsiiyey iyo dhaawac iskugu jira maleeshiyaadka kooxda al-shabaab oo halkaasi ku sugnaa ciidamada dowladda ayaa muddooyinkii dambe waxa ay howlgallo ka wadeen deegaanada dhaca xeebta gobolka shabeellada hoose halkaasi oo markaasi ay ku sugnaayeen al-shabaab deegaanadan ayaa dhowr mar waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dowladda waxaana ka dhacay dagaallo u dhaxeeya ciidanka dowladda iyo al-shabaab kuwaasi oo geystay khasaaras kugu jira dhimishyo dhaawac wli waxaan ku guda jirnay wararka ku saabsan dagaallada kasocda dalka ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa maanta waxa ay la wareegeen deegaan lagu magacaabo hilowlo gaabkaasi oo ku yaala xuduuda gobolada galgaduud iyo shabeellada dhexe bashiir cali daahir ayo johri nooga soo waramay ciidamada dowlada soomaaliya oo kaashanaiyo kuwa deegaanka ayaa saacdihii lasoo dhaafay la wareegay deegaanka hilowla gaab oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada shabeelaha dhexe iyo galgaduudda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa si nabadgelyaha kula wareegay deegaankaasi waxaana la sheegay in maleeshiyaadkii al-shabaab kusugnaa deegaankaasi kol hore ay iskaga baxeen deegaankaasi saraakiisha ciidamada dowladda soomaaliya ee hogaaminaya howlgalkan ayaa waxay ii sheegeen in wax dagaal aysan kala kulmin maleeshiyaadkii al-shabaab oo maamulayay deegaankaasi balse si nabadgelyaha ciidamada dowladda oo kaashanayo kuwa deegaanka ay kula wareegeen deegaankaasi waxaana haatan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan howlgallo baaritaana deegaankai loolagaab kaasoo ay ka baarayaan miinooyin ay ku aaseen maleeshiyaadkii al-shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weli wada howlgal ka dhan a al-shabaab kaasoo ay kaga saarayaan deegaano in muddoa ay maamulayeen gobollada galguduud iyo shabeellaha dhexe kaasoo saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay sheegeen in goob walbo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha al-shabaab laga saarayo haatana ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka here uusii galayaan deegaano ka tirsan gobola galguduud ee maleeshiyaadka al-shabaab wilo ay ku sugan yihiin bashiir cali daarraadiyokulmiyjhalka warkaasi aad ka dhegaysanayseen waa idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho imakaan akhbaaraadka dibadda dowladda belaruus ayaa u yeertay safiirkeeda yukrain kadib markii ay soo riday gantaalka difaac cerka ee gudaha usoo galay dalkaasi dhinaca bilaruus waxa ay u arkaan dhacdadan mid aad u xun afyeen u hadlay dowladdaasi ayaa sidaasi yidhi waxaan dalbanay in dhinaca yukrein ay sameeyaan baaritaan dhab ah ama la xisaabtanka kuwa mas-uulka ka ah oo ay qaadaan tilaabooyin dhammaystiran si looga hortago soono noqoshada dhacdooyinka noocan oo kale oo mustaqbalka saameyn ku yeelan kara labada waddan afyeen u hadlay ciidamada yukrein ayaa qiray in gantaalka uu ahaa mid ayaga ay leeyihiin isagoona sheegay in dhacdu aysan wa ahayn wax la yaab leh oo ka dhashay difaaca hawada iyo waxaa dhacay wax ka badan hal mar warki ood caaw ka dhegeyanysn idaacadda kulmiyi wanagenta